asalaamu calaykum saaxiibayaal ka warama haddii aan ka hadalna mid ka mid a qisooyinka ugula yaabka badan taariikhda islaamka. marka hore ramadaan kariim, ilaahayna ha inaga aqbala acmaasheena wanaagsan. haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ugu hadlaynaa qisada saxaabigii galay jannada isagoo aanan alla u soo joodin ama tukanin wax salaad ah. geesigeena maanta waa Camr bin Thaabit bin Waqas al-Ansaari, balse waxaa lagu naaniisi jiray Usayrim binu Cabdulashhal. haddaba markii islaamka uu gaaray Yathrib, reer banu Cabdulashhal ama dhammaan dadka reer Madiina waxay ahaayeen kuwii u gargaaray diinta islaamka. guri kasta oo ku yaala guryaha ansaarna ugu yaraan waxaa laga helayay hal qofood oo qaatay diinta islaamka. islaamkana wuxuu yimid isagoo nooleynaya waxyaabaha wanaagsan sidoo kalena reebaya waxyaabaha xun. waxyaabihii uu mamnuucayna waxaa ka mid ahaa ribadii jaahiliyada, markaasoo ay soo degtay aayadda qur'aanka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. markaasuu Camr bin Thaabit arkay islaamka iyo muslimiinta uuna ka helay diinta wanaagsan ee xaqa ah, laakiin wuxuu kala walaweeyay in uu qaato diinta. shaydaankiisana wuxuu ku yidhi sidee baad u islaamaysaa waqti ay dadka kaala maqan yihiin maal badan oo riba ah? haddii aad islaamtana waad lumisay maalkaas. sidaas ayuuna Usayrim u noqday maxbuus u haysta shaydaan, kuna raacay naftiisa xumaanta amarta. 2 sano ayaa ka soo wareegatay imaanshihii uu imaaday rasuulka sallallahu calayhi wasallam magaaladii Madiina. Usayrimna wuxuu ku jiraa kufri iyo madax adeeg. qaar ka mid a qoomkiisa ayaa ugu yeeray islaamka, kuna dhiirigeliyey sidoo kalena xusuusiyey wanaagiisa, laakiin ilaahay caza wajalla welima uusan waasicinin laabtiisa. sanadka 3aad rasuulka alleh sallallahu calayhi wasallam waxa uu la baxay asxaabtiisa si ayna ula kulmaan mushrikiinta agagaarka buurta Uxud. daqiiqadahaasina ilaahay caza wajalla wuxuu qalbiga Usayrim ku tuuray nuurka iimaanka. markaasuu marayay wadooyinkii Madiina, wuxuu arkaa in ragoo dhan aysan joogin, waxa joogayna waa dumarka, carruurta iyo waayeelada. wuxuu weydiiyey xaggee bay aadeen ehelkaygii? waxaa loo sheegay Uxud. wuxuu weydiiyey aaway Hebel? waxaana lagu yidhi wuxuu jiraa Uxud. mar kale wuxuu weydiiyey Hebel, wuxuuna sidoo kale helay isla jawaabtii. daqiiqadaasina Usayrim wuxuu xasuustay sanadihii ka lumay cimrigiisa, uuna ku jira shirkiga mugdigiisa. qalbigiisana waxaa buuxiyey murugo iyo qoomamo, laakiin wuxuu markaan qaatay go'aan weyn, wuxuuna u jihaystay ku biirista safka rasuulka ilaahay sallallahu calayhi wasallam. waana waqti uu naftiisa iyo waxa qaaliga ahba u huraayo kor u qaadista kelmadda laa ilaaha ila allah. iimaanka marka uu qalbiga galo, iftiinkiisana uu buuxiyo laabta, wuxuu sameeyaa mucjisooyin, wuxuuna abuuraa geesiyaal. wixii intaasi ka dambeeyey Usayrim uma aysan cuntamin la joogista carruurta ama dumarka reer Madiina waqti nebiga iyo asxaabtiisa ay wajahayaan dagaal ka dhana mushrikiinta. sidoo kalena ma noqonin sida munaafiqiinta oo muujiyey islaam been ah, kuna dhawaaqay shahaadateynka si khiyaano ah, lana tukaday rasuulka sirya annaas ah, qalbiyadoodana ka buuxay nifaaq iyo kufri jacayl. markaasuu Usayrim ku noqday gurigiisii, uuna xirtay gaashaankiisii, wuxuuna diyaarsaday seeftiisa. ugu dambayntiina uu fuulay faraskiisii. Usayrim radiyallahu canhu marka uu soo gaaray goobta dagaalka, qaar ka mid a muslimiinta ayaa arkay, waxayna ku yidhaahdeen naga fogow oo maxaana halkan ku keenay? markaasuu Camr ama Usayrim waanaanaystiisay ku yidhi waxaan u imaaday rasuulka ilaahay. markuu arkay rasuulka isla mar ahaantaasi wuxuu weydiiyey ka waran haddii aan ku soo biiro safkaaga, yacni aan qaato diinta islaamka? nebigeena sallallahu calayhi wasallam wuu ka aqbalay rabitaankiisa. ugu dambayntiina Usayrim radiyallahu canhu waxa uu qirtay shahaadateynka iyadoo la jooga goobtii dagaalka. isla markaasina waxaa la sheegay in qalbigiisa uu ka buuxsamay farxad uusan hore u dareemin. wuxuu dhex galay safka dagaalka, wuxuuna weeraray mushrikiinta si geesnimo iyo adkaysi leh. dagaalka wuu kululaaday, muslimiintana waxay muujiyeen halgan iyo geesnimo aan taariikhda horey loo arkin. Usayrim radiyallahu canhu wuxuu laayay mushrikiin badan ilaa ay mushrikiintu ku baraarugto geesigan cabsi geliyey qalbiyadooda. waxay bilaabeen in ay ku soo ururaan ilaa tiro dhowr ah. dhaawacyo culus ayayna ku dhufteen. geesigeenii wuu dhacay waqti uu dhiiggiisa qulqulayo, hase ahaatee waana waqti uu khasaare weyn gaarsiiyey mushrikiinta. ugu dambayntiina wuu dhammaaday dagaalka. Usayrimna wuxuu ka mid noqday 70 shahiid, kuwaasi oo nafahooda u huray kor u qaadidda kelmadda ilaahay. dhulkana waxaa waraabiyey dhiiggoodii iyagoo u hiilinaya diinta. wixii intaasi ka dambeeyey, muslimiinta waxay bilaabeen in ay raadiyaan kuwii shahiiday iyo kuwii dhaawacmay. rag ka tirsan reer banu Cabdulashhal ayaa arkay Camr uu dhaawiciisa aad u daran yahay. geesigeena Camr bin Thaabit bin Waqas waxaa loo soo qaaday
ehelkiisa, waana waqti uu dhiiggiisa qulqulayo. Sacad bin Mucaad radiyallahu canhu oo ahaa sayidka reer Banu Cabdul Ashhal iyo guud ahaanba reer Aws ayaa u imaaday, wuxuuna ku yidhi maqoomkaaga ayaad u hiilisay mise Ilaahay dartiisa. Usayrna wuxuu ku jawaabay waxaan u dagaalamay fii sabiilillaah. Wixii intaasi ka dambeeyey dhaawacyadiisa way sii cuslaadeen, dhakhaatiirtana ma daaweyn karin. ugu dambeyn waxaa la gaaray saacaddii dhimashadiisa, ruuxdiisana waxay u gudubtay abuurihiisa caza wajalla. rasuulka Ilaahay sallallahu calayhi wasallam markuu maqlay waxa ku dhacay Camr wuxuu yidhi waa mid ka mid ah ahlul jannada. wuxuu sameeyey camal yar balse wuxuu ku helay xasanaad badan. hambalyo Camr bin Taabit, waad guulaysatay, rabbiga Kacbada ayaan ku dhaartay waad guulaysatay, waxaadna heshay janno balaceeda la egyahay samooyinka iyo dhulka. daawadayay sharafta leh muuqaalkeena oo aan ugu hadlaynay qisada saxaabigeena jaliilka ee Usayram radiyallahu canhu halkaasi ayaan kusoo koobaynaa. haddaba muuqaalkan waxaa idiin soo saaray anigoo ah Sakriye Maxamed Cabdi, waxaadna ka daawanaysaan YouTube channelka Zakilaaso. inta aan muuqaalkiisa xiga ku kulmayna sidaas iyo nabadgelyo.